Soomaaliya inta badan leedada Soomaalidu waxay ka cabanayaan shaqo la'aan xoogan iyo sidoo kale daruufo kala duwan waxayna xilligan ay dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedesho daruufaha dhinaca shaqo la'aanta ka jira Soomaaliya. Wariyaha naga soo waramay magaalada Kismaayo Nuur Muxuddiin ayaa la kulmay qaar ka mid ah reerada ku nool magaalada Kismaayo wuxuuna kala sheekaystay bal xilligan daruufaha adag ay wajahayaan. marka caqabadu weyn maanta na haysato iPhone-kaas. Musiibooyinka soo wajaha dunida ayaa waxaa ka mid ah saboolnimada shaqo la'aaneed ee ku dhacda bulshada. Haddaba dhalinyarada ku nool magaalada Kismaayo ee ku shaqeysta xirfadda sawir qaadista ee kaamirada ayaa waxaa soo wajahday shaqo yari maadaama ay qadka ka saareen taleefanada gacanta ee loo yaqaano iPhone-ka. dhalinyaradani ku shaqaysato sawir qaadista ee goobaha dadka ay isugu yimaadaan u soo shaqo taga xilliyada galbihii ah ayaa hadda wajahayo shaqo yari maadaama uu hoos u dhigay macaamiishoodii taleefanka iPhone-ka oo muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxa ayna qaar ka mid ah dhalinyaradani oo la hadlay telefishinka RTN u sheegeen in uu saameyn daran ku yeeshay shaqadoodii taleefankani iPhone-ka ah. Cameraman san u nahay iPhone-ka aad buu noo saameeyey. Dhibaatada ugu weyn hadda na haysato waa isaga. Ayada magaalada haddii xalkeeda marka hore isku xumaadana iPhone soo galay, 60% shaqooyinkeena iPhone aan la wareegaan dhihi karna. Marka caqabadu weyn maanta na haysato waa iPhone-kaas. Marka hore annaga maalinlaan u shaqaysan jirnay. maalinkii lacag nagu filan waa heli jirnay laakiin hadda maalin dhaaf ama maalmo kadib ama hadda maalinkan shaqeyna taaday lacag yar camal baan helnaa. Marka dadkii waxaa waayo iPhone-ka aad u taageereen xaggiisa. Marka loo fiiriyo tayahan haddii loo fiiriyo xitaa kaamirada ka fiican laakiinse dee hore waxa loo wixii cusub caalamka jecel dadkaana dee waxay wada xiisaynayaan iPhone-ka. Wallaahi saameyn aad iyo aad buu nagu yeeshtay iPhone-ka markuu soo baxay. Marka sidii waxaan u heli jirnay uma helno. Teeda kale waxaa qabsaday iPhone-ki aa qabsaday meel walbo wixii kaamirmayaal dhanna waa shaqo la'aan waa iska taaganna leh. iPhone-ku saameyn ugu yeeshay because dadkii o dhan baa isku sawirahayo marka saameyn weyn buu leeyahay. Marka hore iPhone lama aqoonin laakiin hadda dadkii iPhone wada yeeshay inkastoo dadda xoolood yihiin ay soo gateen laakiin saameyn badan ugu yeeshay anaga maxaa kaamirmaaninta. Saa u shaqaysan jirnay had saa u shaqaysana isku mid maaha. marka ani wallahi waxaa dhihi lahay waa caqabadooyin badan aan dhowr timaado marka hadda waa alxamdulillah waa hadda markii aan soo galnay camal 10 saac ilaahay maqrida aa baxeeno ilaahay wax fiican waa heli jirnay nool maalmeedkeena laakiin hadda sidii hore ma aha. Si kastaba ha ahaatee taleefanada iPhone-ka ayaa inta badan dhalinyarada waxa ay u soo iibsadaan in ay isaga duubaan muuqaalada ay soo geliyaan bartooda TikTok-ga halka qaar ka kalena ay u soo iibsadaan in ay sawiro qurux badan isaga qaadaan. waana tan sababtay in ay cabasho ka muujiyaan dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda kaamirada. Nuur Muxuddiin Cali, RTN TV, magaalada Kismaayo. Khayrtana daawanaysa warka habeenimo oo toos idin kaga imaanaya studio RTN ee magaalada Muqdisho. waa naga intaan kulmi doona warkan warka xiga waxaan ku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.